السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وعن أوناكسن ولا لهيق قالقا سودوادا ميل والبئي وقتي والبئي ذين تهينا إذن وعناضو يوتيوب جانالك أداواني سيد ويوتيوب جانالك أقا ويوتيوب جانالك ولا شاهد حبيب عدو حدي أذن سبسكرايب نو إهين هانقا حزدين أوها إلابين إناد علامة سبسكرايب كاد نو سارتين حدي أتوري نولو شوكتين أدي أدي أدو محط سنتهاي مانتا وحان سمينينا مورنينغ روتين روتين كدتكي جعلايو سودوادا بريهان يا ادي ادي ادين كوخي ساي سداد ادين كوبا ادي وخيستين ان شاء الله waxaan rajaynayaa inuu maalinta idin wacan tahay مورنينغ روتين كاني waxa way مورنينغ روتين kabarki jaamacada lagu laabtay markii waxbarashada lagu laabtay guri joog joog iyo iska fadhi fadhi waa dhamaatay yaani waqti badan waxa jirtay fasax lagu jiray guriga la iska joogay la iska shaqeysanayay yaani guriga nadaafadiisa iyo naftada maalin iska bax maqaayd iska aad maalin ilmaha iska la soo wareeg sheekadaas dhan waa dhamaatay ilmihii nolosha caadiga ay ku laabteen yaani iskuulaadkii u furmeen aniga ka dambeeyay anigana waa la iga daba geeyay Yurub sideedaba waxa la dhahaa taqaana fadimayalo cid fadinaysan jirto qof iskeeda inay meel iska fadhiiso oo lacag lagu siinayo in jirto kan oo shaqeysanin xitaa ilmu haya guri uu joogaa shaqo haya 24 ka saac 1500 yaani 1500 warqadood oo kala nooc nooc ayuu maalinba meel kala geynaya saw shaqadii in noloshii Yurub ayaa dib looga soo laabtay maalin walba maalinta kale talamid maahan maanta waa maalin khamiis ah laakiin lamid maahan khamiistii horeeto mana lamid noqon doonto khamiista kale ee soo socota maalinba maalinta kale way ka duwan tahay farxadeeda murugadeeda shaqadeeda yaani hawlaheedu way kala duwan yihiin qof wax barta qof shaqeeya qof ilmo koriya qof guri ka shaqeeya intaba yaani qof walba dhinaciisa ayuu u urdaaya laakiin hadii aad tahay qof maalmihiisa oo dhan isku kamid yihiin oo mid ka duwan aanay jirin oo shalay intuu soo kacay cunay cabay haddana habeenkii ku dhashay yaani habeenkii lagu gaaray ee jiiftay haddana maalinta kale tahay isla sidaas oo kale ku soo noqonaysa oo maalin walba asigoonan hadaf xaqiijinin asigoonan qof caawinin asigoonan qof ka farxinin asigoo naftiisa ka farxinin asigoo naftiisa wax cusub aan ku soo kordhin haddaa tahay yaani waqtigaada aad iyo aad ayaad u beer daraynaysaa aad iyo aad ayaad u khasaarinaysaa waqtigaada waana ka shalaayi doontaa waqtiga aad maanta sidaas oo kale aad u khasaarin doonta maalin waxaa imaan doonta aad dhihi doontid maalmahaasi waqtiga aan khasaarinayo Allah yow maxaan ugu faa'iideysan waayey waxyaabo fara badan ayaad ugu faa'iideysan kartaa waqtigaad haddii aad dhalinyaro tahay ama haddii aad tahay hooyo shaqaale u joogto gurigin waxba ka qaban karin yacni waxba ka qabanaynin oo wax walba loo qabto haddii aad tahay yacni waqtigaada ha ku luminin inaad cuntid cabtid jiiftid soo kacdid keliya ha ku luminin waqtigaada waxyaabo badan ayaad uga faa'iideysan kartaa qur'aan ayaad xifdin kartaa luuqad cusub ayaad baran kartaa dad ayaad caawin kartaa noloshaada ahdaaf fara badan ayaad samayn kartaa waxaan rajaynayaa insha allah inaad tahay qofka waqtigiisa ka faa'iideysa noqo qofka isxisaabiya inta aan la xisaabinin noqo qofka noloshiisa hadaf u yeela jideeya wado ku soo rida laakiin haddii aad tahay maalin walba qofka noloshiisa yacni baabi'iya waqtigiisa lumiya maala yacni ku baabi'iya mar tiktok life inuu daawado ku baabi'iya ama dadka caayo ku baabi'iya ama netflix daawado keliya ku baabi'iya haddaad tahay waqtigaasi maalin ayaa lagaala xisaabtami doona haddaan adigaadan isxisaabinin waqtiga caafimaadka iyo firaaqa intaba waxyaabaha ugu muhiimsan waaye yacni waxyaabaha anaga aan haysana waaye oo nolosheena waxyaabo fara badan aan ka soo saaran karno insha allah hadeer waxaan samaynayaa marka ugu horeysa fadhigaani kabacdina dhexdheerta kabacdina jikada ayaan samayn doonaa insha allah laakiin waxaan u malaynayaa waqtigayga inuusan gaarsiin doonin inaan jikada nadiifiyo laakiin hadafka aniga aan degsaday waa waxyaabaha ugu muhiimsan yacni waa inaan inta aanan bixin oo aan guriga ka tegin inaan nadiifiyo gurigaani qadada xaaf way ka karsan tahay sida caadiga xaafna way dhiman tahay taasoo micneheedu tahay suugada way karsan tahay wixii lagu cuni lahaana way dhiman yihiin qofkiisa jooga ayaa dhammaystiri doona xabiibe laakiinse way sii fakan doontaa guriga waxaa ii jooga haddeer keliya tali yare marba dhinacu ii rogaayo wuxuu leeyahay mar kabaha ii geli mar wuxuu leeyahay iga siib mar wuxuu leeyahay kabo waaweyn ii geli mar wuxuu leeyahay iga soo bix meeshan sidaada banaanbo mar wuxuu leeyahay qolka lagu ciyaaro ii geey laakiin anigana waqtiga igu socda waxaan rabaa inaan iska buubsiyo hooshaan oo aan gurigaani fakatax aan ka dhaho aan ka baxsado waxaan rabaa insha allah waxyaabo fara badan inaan soo qabsado sidaas ila ajrigeeda waan ku qasbanahay inaan dhaqsi guriga ka baxo muhiimadda fiidiyogaani wuxuu yahay keliya waqtigaada maalgashi ku samayso
وقتيغا وحول بايالغو سمين كرا حدي آن آنغا قرشيسانو أهداف فربضان آيان كوحاقي جين كرنا وحول بو آن ربنو وقتي أي أباهيهين وقتيغا ووح بني آدنكا وحقو هيست وقاليسان مركلغا سوتاغو عافي مات كينا إيو إسلام نيمدينا الحمد لله إنو إلهينا قد قيدد مسلم آه صلاة دودة تكادا إلهنا كوحيران يعني قابس كينا جراء يعني قابس فربضان واجراء صح لكن وحن كود دالينا مالين وليبا إنان انتي كران كينا آن سو بوحينو إن شاء الله وحارتينا يا فيديو ذا آن سو قليو إني وحقون إسبدالا إذن كيني دونان إني ديري قلينون إذن نقن دونتو وحيري وحيرون إذن كعاوين دونتو إناد فرقا آت كعذان أما إن تحوجا يرد قاقذان أي سبب نقدنتو هدي عن مانتي هل قف كليا عن دير كليا عن نقدو أما هل قف كليا عن وحكة عوي وحوين أي إيه تحي هدي أتحي ضدكنا وحيرن ووقت بدن نداونا أي أدا ينكاجم هتعلينينا هدي أتحي ضدكنا وعصبنا وحرتشينا إن النجوس بيرتيد وأتكم من نقطة أصحابتنا وح بدن أتكفى إذا دنتيد هدو الله كرال نقدو هيلابين إن تسبسكرايب نو سارتو صدنك كي أيا وحير نو غريمن كميد نقو أصحابتنا لبحي صدنك كي أو كميد نقو أصحابتنا ديري قليا أصحابت خير كجعل أصحابت ديري قلين تجعل أصحابت وناك جعل آني قان قولك وانا ذي في نويا وهقاتي نويا قفنا ساوجيدان خوري أيوك سوق سويا وحودي ديا سيدا سوق ليتو إنان وحدوبو تاسنا عدين تيدوا إذن كيني هدو هاي غحيك سنين أطلي ياري الحمد لله قولك إيو شقضة بضنيت يعني أقوي نيد قريقا وان دمي مر الله لمركان قولك قضضة فديقا انتبعن استبردو أو عن نظيفيو وحان دريما إني شقا علس أو بضن أو وين أي إغدكتي انت إي هرتينا أي وتهايبا وح إسكير هدي إيو فديقا إيو جكدا قريقين يعني guri walbana waxa u maleeynaa sidaas inay tahay jikada i fadhiga haduu gurigeena nadiif u yahay u taagan yahay waxaan u maleeyaa inaysan wax kale ta dhineen ka badina aan ku daro dhaxdheerta waa xaaladu waa dagdag ayaa la dhigi kara ilmeyga markay imaadaan qof walba qolkiisa ay ka ayaa hagaajistaan sariirahooda ay ka ayaa firaashtaan qololkoodana xaqitaan i tirtiritaanna aabahooda ayaa u soo marinaayo hadii laga gaari waayana علاس ملحن المهم مركي ماذان إن عافمات قبان عشرة ذا كشقيستان قرآن كذا قاتان إنتاسي أي مركو كهريس أقومهم سن إنت أقومهم سن وكليتنا والنظافة دحذان يج كذا يوم سقلاها يفديها يعنتل عن قصد طبعا وعرجينا إن شاء الله فيديو جينا إنه أديت إذن سوجي تي إنت فيديو جاني من اللي مذاهنا ككل مدوننا وحنيدن كتجايا أمانة الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إلابن إيري قرينتا إلابن سبسكرايب إنها تسارتي تشانلك سلام.